aniga mowqifkayga sax yahay waxa weeye anigu waxa ka soo horjeedaa ama aniga reerkayga ha noqdo ama reer kale ha noqdo in loo isticmaalo xasuuq iyo awood cid ka mid a shacabka soomaaliyeed meel kasta ku dhaqan yihiin aad baan uga soo horjeedaa marka waxa weeye anigu waxaan siyaasi u ahay dadkayga siyaasi ma ahaan karo meel dadkayga lagu xasuuqayana kuma matali karaa anigu marka waxaan halkan maanta si cad uga caddaynayaa oo aan lahayn mugdi aanu ku jirin inaan gebi ahaanba ka baxay siyaasadii somalilan kadib markaan arkay arxandarida iyo naxariistarida iyo sida xaqiiqda iyo bini aadnimada ka fog xukuumadda somalilan ay ula dhaqmayso dadkayga markii aan arkay in habdhaqanka muuse biixi iyo xulufadiisa ama gacmayarayaashiisu ay u dhaqmayaan ay tahay hab reernimo iyo in hab reernimo lagu abaabulayo dagaalka kuwa jaanlasaanood waxaan go-aan ku gaaray inaan gebi ahaanba ka noqdo kana baxo ka mid ahaanshihii siyaasadda somalilan. Waaye mahadsanid.